بسم الله الرحمن الرحيم داود يالكسو دوادا جانال کا توبتا وراركا واللبي اللباتنكا بشا اللبي توبانا سند اللبادو كنساقال ايا توبانكا خودو بادا اوغوا وين اواركا يغا آدكو داون دون تان نوحا كميدا وراركي اوغودن بي قارحوغن وغوردو جلجلي مغالادا دوسا مراب اي حارونتو قوبالكا جلجدود يا حارون او مغالادا سيكد جيان شيخ شاكر او وير لغو قادي shirku saabsan wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho Umar Cabdirashiid oo faragelinaya halis dani ka haysta siyaasiinta gobolka Bari sidoo kale daawadayaal waxa daawan doontaan Yusuf Dawageed oo weerar culus ku qaaday madaxda maamulka Hirshabeelle iyo James Iswaan oo qilaaf ka dhex abuuray Ahmed Madobe iyo isbeddel doonka Jubaland intaasi daawad yar waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsana ayna ku bilaawnay faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miina nooca dhulka lagu aaso daqiiqada ka hor oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudugga qaraxaas ayaa la sheegay in lagu aasi goob qashinka lagu shubo oo ku dhagan maqaayasha lagu cabo oo ku taala ka soo horjeedka xarunta injo ay degan yihiin hoggaanka sare ahlu sunna wal jamaa ee magaalada Dhuusamareeb wariyaal ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa soo sheegaya in qaraxaasi dhaawac uu ka soo gaaray saddex ruux oo xilligaasi goobta ka agdhowaa ciidamada ka tirsan kuwa amniga dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tagay goobta ka dhacay qaraxa iyagoona halkaasii ka wada baaritaan kala duwan oo ku aadan sida uu qaraxa u dhacay wali ma jiro wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dawladda federaalka oo ku aadan qaraxaasi ka dhacay magaalada Dhuusamareeb waxana aad loo adkeeyay amniga magaaladaasi qaraxa goor dhow ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo xalay qaraxa ismiidaamin ah lagu qaaday hotel oo magaalada Galkacyo uu ka deganaa taliyaha ciidanka lugta dawladda federaalka ee Soomaaliya taliya dirir oo ku sugnaa magaalada Galkacyo halkaas oo lagu soo waramayo in qasaare dhimasho iyo dhaawac uu qaraxaasi ka dhashay ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxaasi waxaana ay sheegeen inay la damacsanaayeen inay ku dilaan taliyaha ciidanka lugta ee dawladda federaalka oo ku sugan magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudugga dhinaca kalena shir ay soo qaban qaabisay dawladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana looga arinsanayo wada hadalada Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya shirka oo Ahmed Hordhac ayaa waxa ka qayb galaya wax garad matalaya Soomaaliland iyo xubnaha guddiga wada hadalka ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya muddada uu shirkan socdo ayaa waxaa diirada lagu saarayaa si wadida geedi socodka wada hadalada labada dhinac iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan shirka ayaa ku soo aadaya iyadoo sanadihii ugu dambeeyay hakad ku jireen wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaana dadka oo durasa siyaasada ay rajo xumo ka muujinayaan shirkan maadaama lagu qabanayo magaalada Muqdisho taasina aysan u cuntumi karin Soomaaliland oo muddo fog raadinaysa ictiraaf gooni ah dhinaca kalena xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka soo jeeda gobollada waqooyi isla markaana ka tirsan golaha shacabka ayaa ku eedeeyay dawladda federaalka inay ka gaabisay wada hadalada laba geesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland xildhibaanka ayaa sheegay in dawladda madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo aysan sameyn dadaaladii looga baahnaa ee geedi socodka wada hadaladaasi sidoo kale waxa uu xildhibaan Xuseen Carab Ciise Xuseen deeqaha beesha caalamka laga helo la siyaasadeeyay qoondada Soomaaliland taasina ay tahay caqabad kale ugu dambeyntii waxa ugu baaqay dawladda federaalka inay daacadnimo ku socoto si looga miro dhaliyo dadaalada haatan socda geesa kalena ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake haddana senator ka tirsan xubnaha aqalka sare oo shalay dib ugu laabtay magaalada Garoowe ayaa qorshaha uu halkaas u tagay waxay qayb ka tahay dhexdhexaadinta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Bari ee sida weyn u mucaarasan xukuumadda maamulka Puntland Umar Cabdirashiid oo la aaminsan yahay inuu xiriir dhow la leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inuu dhameeyo khilaaf ka dhashay shirkadda ay ganacsatada ugu waaweyn magaalada Boosaaso ay leeyihiin oo saadka ciidamada qaabilsan taas oo ay maalgeliso dawladda Imaaraadka Carabta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani
oo siyaasada akiran ay ku furan yihiin ayaa Umar Cabdirashid Cali Sharmaake la kaashanaya sidii loo furfuri lahaa siyaasadahaasi isla markaana loo dhameyn lahaa khilaafka ragaadiye hormarka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari sidoo kale tagitaanka ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya deegaanada Puntland waxay sii fogeynaysa khilaafka u dhaxeeya maamulka Puntland iyo dawladda dhexe taas oo hakiyay xiriirka wada shaqeyneed ee federaalka iyo qaar ka mid ah dawladaha xubnaha ka ah federaalka Umar Cabdirashid ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn u mucaaradsan dawladda oo hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaaj dhinaca kale gudoomiye hore maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo maanta shir jiraayd ku qabtay magaalada Baladweyn ayaa weerar afka ku qaaday madaxda sare ee dawlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan oo isbiirsaday ay ka jiraan deegaanada maamulkaasi isla markaana laga gaabiyay in wax laga qabto sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ay ku fashilmeen arrimaha amniga gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab gudoomiye hore ee gobolka Hiiraan ayaa hoos ka xariiqay Al-Shabaab ay gudoomisay labada magaalo ee Jowhar iyo Baladweyne. Dabageed ayaa sidoo kale Carabka ku dhiftay in dagaalyahanada Shabaab ay joogaan meelo wax ka yar 5 kilometir u jira Baladweyn, taasina ay halis ku tahay amniga. Waa nasiib darro weyn in xaaladda amni darro intaas la'eg ay Hirshabeelle ka jirto madaxda Hirshabeelle ay ka aamusan. Waxaan dhihi karaa waa fashilmeen dadka Hirshabeelle xukunka u haya ayuu yiri Yuusuf Dabageed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ay sii xoogaysanayeen dhibaatooyinka amni ee ka jira gobolada Hiiraan iyo Shabeelle dhexe. Inta badan Al-Shabaab oo ku xoogan goboladaasi ayaa weerar jidgal ay ka fulisay wadooyinka muhiimka sida midka dheer ee xiriiray degmooyinka Balcad iyo Jowhar. Dhinaca kalena iyadoo wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswaan uu maalmo ka hor gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa halkaas waxa uu kulamo kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale garabka isbeddeldoonka Saciid Nuur oo ka mid ah xildhibaanada isbeddeldoonka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in wax masalix ama dan ahi uu hayo Soomaaliya inaysan jirin wakiilka gaarka ee qaramada midoobay James Iswaan isagoon aan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Jubbaland Saciid Nuur oo ka mid ah xildhibaanada isbeddeldoonka Jubbaland oo hadalkiisa ku sii daray in wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u diidan yahay jiritaanka iyo qaranimada Soomaaliya isagoo sheegay in Axmed Madow uusan wax jira iyo xaqiiqda uusan kala hadli karin iyo sidoo kale in doorasho ku celisay dib uga qabsoonto Jubbaland uu booriyay isagoo ugu dambeyntii sheegay in kulanka Axmed Madow iyo Seeraar ay dawladda Kenya dana gaar ay ka wadato Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo wakiilka gaarka ee qaramada midoobay uu kulamo la qaadanayo maamul goboleedyada isla markaana uu kala hadlay arrimaha doorashada dalka ugu dambeyntiina khilaaf xoogan ayaa la soo sheegay inuu soo kala dhexgalay madaxda ugu sareysa madasha xisbiyada qaran oo ah meedal ay ku mideysan yihiin inta badan axsaabta siyaasadda ee dalka hoggaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheikh Shariif iyo gudoomiyaha xisbigaasi Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa isku khilaafay hanaanka shaqo ee madasha iyo sida loo maamulayo dhaqaale fara badan oo laga helay Imaaraadka Carabta ila wareedii lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in khilaafka labada mas'uul uu saameyn ku yeeshay shaqadii madasha waxaana lagaga mashquulay cadaadiskii lagu hayay dawladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Sheikh Shariif oo hadda ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa ballanqaad dhaqaale iyo mid farsamo ka helay dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxaana arintaasi iyo sida heshiiska uu u dhacay ka carooday Shariif Xasan oo isagana ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya Warar aan la hubin ayaa sheegaya in madasha xisbiyada qaran qarka u saaran tahay in lagu kala tago maadaama xubnihii ku midoobay midba gaarkiisa howliisa u wato isla markaana aanay jirin cid madasha u shaqeysa. Madasha xisbiyada qaran ayaa loo aasaasay sidii loogu hujumi lahaa dawladda Farmaajo isla markaana diiradda loo saari lahaa sidii doorasho xor iyo xalaal oo waqtigeeda ku dhacda ugu hirgeli lahayd Soomaaliya. Guud ahaan daawad iyo warkii aad kala socoteen janalkan waa nageynta fadlan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro subscribe sar sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay ku soo gaaraan wararkayno halkan isoo gelino waana mahadsantiin